waad warrimo axada taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha diseembar sanadda 2020-ka ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media. Cismaan Xasan Cilmi oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulan ayaa si adag uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyay ka taagnaa dalka iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Cismaan ayaa sheegay in daandaasi cad ay tahay in irdihii iyo jidadkii musharaxiinta la xiro isla markaana laga hor istaagay inay la kulmaan taageerayaashooda. In irdihii iyo jidadkii musharaxiinta la xiro oo loo diido taageerayaashooda iyo dadkii u imaan jiray waa daandaansi iyo caburin, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga Kulan Cismaan Xasan Cilmi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in wax kasta oo ka dhasha daandaansiga iyo caburinta ka dhanka ah musharaxiinta mucaaradka uu madaxa u ridan doono madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyey inuu ka dambeeyo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya daandaansiga ka dhanka ah mucaaradka, madaxweyne Farmaajo ayuu yiri maalmihii u dambeeyey waxaa sare u kacay xiisada doorashada ee ka dhex xalooshan madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay dowladda qaaday tallaabooyin ka dhanka mucaaradka. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda NISA ay dhowr habeen ka hor isurtaa ku sameeyeen munaasabad taageero loogu muujinayo musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow, taasoo ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho. Si kastaba, isdiidooyinka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa xiisad horle ka abuuray magaalada Muqdisho xilli uusan si rasmi ah u fulin habraacyada doorashada soo socda oo muddo kooban uun inaga xigta. Sida aan wararkeenu hore idin kugu soo sheegnay, madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid kasoo dabcay halkii uu taagnaa, halka mucaaradkana ay weli sii wadaan cabaadkii iyo calaacalkii looga bartay. Dhanka kale, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta sanad kasta, maanta oo bisha Diseembar ay ku beegan tahay 20, dalka waxaa ka dhici jiray dabaaldegyo waaweyn oo ku saabsan sanad guurida maalinkii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaa waxaan jirin maanta abaabul weyn oo ka jira dalka. Booliska Soomaaliya waa kan ugu faca weyn qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, waxaana la aasaasay 20-kii Diseembar sanadii 1943. Dhanka kale, xilligaasi dalka waxa uu ku jiray gumeysi oo ma haysanin madax bannaani, waxayna maanta u dabaaldegayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guuridoodii 77. Warar lagu kalsoonaan karo waa helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in sanadkani la soo koobi doono dabaaldegyadii waaweynaa ee la dhigi jiray sanad kasta. Maanta oo kale, waxaa la sheegay in ay jiraan dhowr sababood oo kalifaya gaabinta xuska maalinta booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin iyagoo lagu xusay inay jirto xabsi la xiriirta inay dhici karaan qaraxyo ismiidaamin ah oo laga sii digay, iyo mashquul siyaasadeed oo haatan ka jira dalka, gaar ahaan dhanka doorashada. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in meelo kooban ay maanta ka dhacayso munaasabaddaas, isla markaasna ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kooban. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciid ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay culayskii ugu badnaa soo saareen gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay falal ammaandari ah ka abuureen deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale, Cali Daahir Ciid ayaa intaasi ku sii daray in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay awooddooda ugu badan soo saareen Galmudug, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ka kala yimaadeen dhanka maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle siduu hadalku dhigay. Awood badan ayay gobolkani soo saareen iyaga oo gurmad ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle, wixii ka joogay inay soo gudbeen ayaan xogta ku haynaa oo dhanka Galmudug ay soo aadeen, ayuu yiri Cali Daahir Ciid. Dhinaca kale, waxa uu shaaca ka qaaday in Galmudug ay samaysay howlgal qasaare lixaad lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isla markaasna ay sii laba jibaari doonaan. Howlgallo ballaaran oo Galmudug ay samaysay aad baa loogu durjiyey dhib badan oo ay ka soo gaareen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor weerar ismiidaamin ahaa ay Al-Shabaab ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad badan oo shacab ahaa. Dhanka kale, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doortay Garissa, laguna magacaabo Canab Guure, ayaa lagala noqday ilaalada kadib markii uu soo shaacbaxay inay isku sawirtay calanka Soomaaliya iyo sawirka madaxweyne Farmaajo. Canab ayaa sheegtay in saraakiil booliis ay sidoo kale hareereeyeen gurigeeda kadib markii ilaalada laga qaaday ayna halis geliyay nafteeda. Canab ayaa wacad ku martay inay adkaysan doonto isla markaana iska caabin doonta dhammaan dhibaateynta iyo cabsigelinta ay ku hayaan ciidamada amniga Kenya. Ilaaladii ayaa galabtii laga qaaday oo waxaa dib loogu yeeray sababo aan la caddaynin. Saraakiil booliis ayaa sidoo kale lagu arkay agagaarka gurigeega. "Xitaa haddii aad iga qaadeen ilaalada, Allaah ayaa iga ilaalin doona waxyeelo kasta," ayaa Canab ku tiri qoraal ee shalay soo dhigtay barteeda Facebook-ga. "Idna ima cabsi gelin karto, imana qasbi karto, waa la iheli karaa, waxaana la iyeeri karaa wakhti kasta oo toddobaadka ka mid ah, balse ma ogoli cabsi gelin iyo gacan maroojis. Kuma sugnin dal booliiska awood leeyahay, Kenya waa dal madax bannaan." Iyada oo ka hadlaysay sawirka muranka abuuray, ayaa Canab sheegtay inuu ahaa sanadii 2018-kii bishii Ramadaan laguna qaaday safaaradda Soomaaliya iyo Kenya, xilligaasina uusan jirin khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa dhawaan xiriirka u jirtay dowladda Kenya iyada oo ku eedeysa faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, hase yeeshee waxaa dadka qaar ay rumaysan yihiin isku daygan inuu yahay mid uu madaxweyne Farmaajo ku abuurayo xiisad siyaasadeed oo uu dalka ku geliyay qalalaase si uu dib ugu dhigo doorashada.
dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo dhowrtay magaalada beled xaabe ee xuduudda labada dal, halka kenyana ay sidoo kale ciidan geysay magaalada mandheera. waxaa maalmihii ugu dambeysay socday cadaadis ay wadeen qaar ka mid a waddamada beesha caalamka, kuwaasoo ku cadaadinaya madaxweyne farmaajo inuu iscasilo ka hor inta aanu dalka gelin dagaalo sokeeyey. madaxweyne farmaajo oo ka dhiga adeega codsigaasi ayaa xiriirka u jiray dowladda kenya isagoo tuun ka qaba inuu gadaal ka taagan yahay cadaadiskaasi. farmaajo oo ka fikiraya inuu qalalaaso siyaasadeed abuura ayaanan u suurtagelin kadib markii dhagaha laga furaystay xiriirka u jiray dowladda kenya. kadib madaxweyne farmaajo ayaa ka codsaday urur goboleedka igaad in loo kala dab qaado soomaaliya iyo kenya oo mar dhow shir uga furmi doona dalka jabuuti. wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha oo kaashanaya odayaal beeshiisa ah xubno ka mid a beesha caalamka iyo dowladda etoobiya uu ka dalbaday in uu qaadanayo go'aan ku saabsan qodobada quseeya doorashada ee kale ah arrinta gobolka gedo, guddiga doorashada gobollada waqooyi iyo guddiga doorashada heer qaran ee dooda laga qabo xubnaha ku jira. madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu hadda diyaar u yahay in uu wax ka beddelo, ogolaadayna inuu kala diro guddiga doorashooyinka qaranka, sidoo kalena uu ogolaaday in dib loogu laabtay dhismaha guddiyada waqooyi uuna soo xulay guddoomiye cabdixaan shacabdulaahi. sidoo kale dowlad goboleedka jubbaland ayaa war saxaafadeed ka soo saartay xiisadda ka taagan dalalka kenya iyo soomaaliya kadib markii dowladda soomaaliya ay ku eedeysay kenya in ay jabhad weerar ku soo qaaday degmada beled xaabo abaabulayso. war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in faragelinta iyo qalqalka amni ee dowladda federaalka ka wada gobolka gedo cawaaqib xumada ka dhalatay dhibaatada ay mas-uuliyaddeeda dusha uu saaran doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay ee farmaajo. soomaaliya iyo kenya waxay leeyihiin xuduud dhan 850 kilomitir, waxaa la yaab leh in kenya laga difaacay 7 kilomitir oo u dhexayso malkaarile iyo beled xaabo ayaa ka mid ahaa qoraalka ka soo baxay maamulka jubbaland. dhanka kale, wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan ayaa beeniyey in jabhad uu ka abaabulayo xuduudda kenya iyo soomaaliya isla markaasna aysan waxba ka qoseyn go'aanka dowladda soomaaliya ee xiriirka ugu jirta dowladda kenya. hadalka janan ayaa yimid saacado un kadib markii dowladda soomaaliya ay dhiggeeda kenya ku eedeysay in abaabul militari ay maalmahan ka wada aagga mandheera iyadoo adeegsanaysa cabdirashiid janan. qoraal lagu baahiyey telefishinka qaranka soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalk soomaaliya ku sheegtay in si dhaway ula socota abaabul militari oo ay dowladda kenya maalmahan ka wada aagga mandheera. waxay sidoo kale dowladda soomaaliya sheegtay in ay qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed, ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya. dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhowaan xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dhiggeeda kenya oo ay ku eedeysay in ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha soomaaliya. dowladda kenya ayaa mar weliba waxa ay ku adkaysanaysay in aysan wax faragelin ah ku haynin arrimaha soomaaliya. wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan obakor dube oo b b c da la hadlayaa wasiirka amniga jubbaland ku eedeeyey in uu jabhad ka abaabulayo gudaha kenya, balse cabdirashiid janan ayaa arrintaasi ku gacanseeray. waxa uuna sheegay in isaga iyo ciidankiisaba ay joogaan duuleedka magaalada beled xaawe ee gobolka gedo isla markaana uu halkaasi u joogo sidii uu u difaaci lahaa danta dadka danyarta ah ee uu sheegay gobolka gedo oo ay dowladda federaalk ku dhibaataynayso. Media.